agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa tacsi tiiraanyo u diray ehelkii iyo qaraabadii qaranka Soomaaliland uu ka baxay marxuun Xaaji Cabdi Waraabe. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inta aanan xaaladda ka hadal inaan halkan tacsi uga diro qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland geeridii ku timid xaajigii weynaa ee Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe. Waan jecelahay inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan tacsi aan tiraanyale aan hawada u mariyo dhammaan ummadda guud ahaan ummadda Soomaaliland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo xididkii iyo gacalkii uu ka tegay Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe.